waxaan ka tegay dalka isagoo degan ilaa xadda aasaaskii dimuqraadiyadda ay meel taallo, ilaa xadda soomaalidu waxaa la yidhahda isma xukumi karto inaan isxukumi karno, muujinay, dib u heshiisiin samaynay. Dalkii dastuurka wuxuu ku qornay dhaqan dimuqraadiyad, maxaa u horreeyo? Dastuurka ku dhaqankiisa u horreeya inaan dalkii dowlad goboleedyadii la aasaasay, la dhisay, la wixii wax qurxoon oo wax walba u dhan yihiin oo xoog badan ma jirin, laakiin wax bilaawa oo cunugan dhalan ma dhaamiyaa soomaalidu dhihi jirtee. Marka xilli la gaarsiiyo wiilkii inuu dhaamiyo ayaan soo gaarsiinay. Amniga dalka asagoo laga soo shaqeeyey, dadaal badan loo soo galay, dhimasho iyo dhaawac badan dad soomaaliyeed iyo ciidan soomaaliyeed oo qalabka sida ay rag badan kusoo dhinteen, ciidamada muxuu ahay walaalaheen afrikaanka ay dad badan uga soo dhinteen, shabaab caasimada laga saaray dib loo riixay, ayaa haddana degmooyin kaloo fara badan shabaab laga sii saaray oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecadahooda iyo wuxuu xoogaa intii hore ay soo dhaantay, laakiin in badanna ay dhineed. Intaa kadib muxuu ahay meeshaas un in kasii xaro qaado. Annagu markii 2017 waxaan ka tagnay dowlad sidaas ah degan, dadku ilaa xaddi kalsoonidii dowladnimada lagu qabay ay soo noqotay, dhexdooda ay muxuu ahay heshiis yihiin, waxay wada leeyihiin oo ka dhexeeyo, oo ay wada samaysteen, oo ay wada ilaashadaan, ay u meel yaallaan ayaan ka tagnay. Waxaan ka tagnay nidaam degan oo aan u dhignay in 2020 doorashadan muxuu ahaay 4.5 ee qabadiga looga gudbo, oo loo gudbo doorasho maxaan ku yidhaahdaa national oo qof cod ah, iyo in nidaamka federaalka caasimadaha xamar caasimada jamhuuriyadda laga qaado ee magaalo madaxyada dowlad goboleedyada la geeyo hoos loo dejiyo, oo dadka soomaaliyeed xukunka ujeedadu intaas ahayd. Federaalka ujeedadiisu ugu weyn waxay dadka in loo dhaweeyo xukunka, in gobollada caasimada dowlad goboleedyada caasimadooda laga qaado ee degmooyinka la geeyo oo dadka xukunka loo dhaweeyo, oo ay dadkooda doortaan, oo ay maxaanku yidhahdaa isu taryaana ahayd mahadaya ka gaartaan leeyahay. Waa ku hambalyeynayaa tijaabada yartaa ah ee dowladda dowlad goboleedka Puntland ay samaysay. waxaan leeyahay waa arrin idi diirana, waa mithaal, waa wax mustaqbalka dambe looga daysan karo, guulaheeda iyo ciladaheedaba laga faa'iidaysan karo. Doorashada maanta taagan, markaan u imaado waddadaas dheeraan soo marnay oo aad iyo aad u dhibka badannay, maanta doorashada taagan waxaan u baahannahay waa wanaag, waa guul in hore loo socdo. Haddii shalay ee lugta nagaga xirnaato oo shalay waa la ifiiri, maalin hebel waa tii raadiya saan liiga yiri, maalin hebel waa tii statementiga noocaana xagga laga soo saaray, maalin hebel waa tii xabadda laygu riday, maalin hebel waa tii jidka inaan mara la ii diiday, maalin hebel waa tii maxaan ku yidhahdaa baraha bulshada laygu ceebeeyey, laygu caayay, laygu dulmiyey, la iga been sheegay. Haddaan joogno shalan joogaynaa, maantaana dhaafay, maanta haddana shalay noqonay, berri haddana shalay noqonay, dad shalay la noolaa noqonayna. Dadka soomaaliyeed waxaan rabaa anigoo ah oday waaye arag ah, siyaasaddana waaye arag u ah, arrimaha bulshadana waaye arag u ah, shalay inaan ka nimaado, oo maanta intaan nimaado berri aan u diyaar garowno. Wax kastay ahaato, wixii lasoo maray waa lasoo dhaafay, sooma noqon karaan. Doorashada waxaan rabnaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed madaxa xorka ah, caqliga xorka ah, reerkooda mathala inay yimaadaanaan rabnaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta meel kasta joogtana waxaan leenahay, garaawshiya ka bixiya dulqaadka, u ogolaada dadka, dardaarankayga odaytinimo ee aan dadka mas-uuliyiinta maanta jooga aan leeahay waa sidaa. Annagu waxa aan doonayna u taaganahayn waa sidaa. Aad iyo aad ayaan u kalsoonahay doorashadu inay dhacayso waqtigeeda ay ku dhacayso. Waqtigeeda marka la yidhaahdo, yacni maalinaa la qabtay, 4 maalmoodaa la qabtay, 15 January ilaa iyo 25 February, 4 maalmood waaye. 4 maalmood aniga waxaan aaminsanahay doorashada waa lagu qaban karaa, 2015 xildhibaan waa lagu soo dhammaystiri karaa, in badan waaba dooran yihiinaa la yiri. Laakiin haddana hadday 4-5 noqoto iyo 4-2 iyo 4-3 iyo 2-3 beri iyo waa si simbir waa la dhihi karaa. Laakiin waxaan rabaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedadaba aad u adag tahay in la aqbalo, cudurdaarna loo helo, in ay bil 2 bil 3 bil ay siiso.